caafimaad arida waxa ay ku timaadaa siyaabo kala duwan oo bulshada gacmahooda ay ku sameystaan wasaqeynta deegaanka iyo ka fogaansho la'aanta waxyaabaha khatarta ku ah nolosha aadamaha. Cudurka TB-da waxaa lagu tiriyaa cudurada ka dhasha fayadhowr xumida ama deegaanka oo si daran loo wasaqeeyo. Calaamado kala duwan ayaa lagu gartaa sida dhaqaatiirta ku takhasusay ay aaminsan yihiin. Hadda markaan u soo noqono cudurka TB-da oo kale, qofka hadii waxaa jirta qofka marka la baaraayo xaaka laga qaada, xaakada marka laga qaado wax yar laga isticmaala, intaas oo harta xaakadaas hadii meel fiican aan la dhigin oo meel fiican aan lagu gubin oo aan laga ilaalin environment-igii, waxay keenaysaa in markaas meel banaanka lagu tuuro sida sheegaysa ama guryaha hortooda lagu tuuro, then markaas ay sababto in bakteeriyadaasi hawada ay gasho oo dadkii meelahaas ka noolaa ay qaadaan xanuunkii. Marka waxay u baahan tahay si la yaqaan oo sax ah oo wixii la isticmaalo inta kasoo harto in meel gooni la geeyo, incinerator la yiraahdo oo lagu gubo si markaas aysan banaanka u gaarin. Fayadhowr badan ayay u baahan tahay goobaha suuqyada, kawaanada kalluunka, meelaha xoolaha lagu gowraco iyo wixii lamid a. Tani bulshada deegaanka oo kaashanaya mas-uuliyiintooda ayay si gaara u taabanaysaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa jirto, marka dhulka ebel malaaya dhulka lagu jirmay aad miiskaasa nololisay, marka hay-adda hadda NRC laa noo dhistay, marka kawaanka oo nuu yaryahay meesha hadda nadaafad fiican tuga jirtaa, marka miiskaasa nololisay. Waxyaalaha jeermis badan ay keeni jiray dhulka la dhigi jiray, dhulka kabaha lagu socdaa dhooqo waaye, hadda miiska kor marka la saaro malaaya wasaq ma gaaraayo. Jeermi badan ku soo reebna aan soo dhaqaano malaayas eega taata xagga lagu soo dhaqaa, adaa lagu keena waa xuli caadi waa markaas. Dhaqaatiirta qaar ayaa ku talinaysa in fursadda ugu weyn loogu hortagi karo khataraha haysa deegaanka ee dhinaca fayadhowrka ay tahay sidii loo heli lahaa wacyigelin bulshada oo si aada looga wada qayb galo. Waxa ugu muhiimsan nambar kow aan idhaahno wacyidaro, macnaha wacyi la-aan oo qofkii inuusan ogeyn ba haddii waxaan sidan la yeelo dhibka ka imaan karo. Mithaal ka soo qaado, waxaa dhaceysa qofkii inuu cirbad isku diro, cirbadi simbol uu iska tuuro, aanan ogeyn haddi cirbadaas haddii qof kale gaadho in xanuunka uu qaadi karo oo dhibaato inta ay keeni karto uusan ku baraarugsanayn. Marka waxaan dhihi karaa waxa ugu muhiimsan baraarujinta ku yar. Marka waxaa loo baahan dadka in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada ka imaan karto. Walaac badan ayaa laga muujiyey xeebaha Soomaaliya oo ay kuwa Muqdisho ku jirto, sababo la xiriira in lagu shubo wasaq badan taasina ay hoos u dhigi karto rajadii laga qabay in laga badbaado cudurro badan oo ay TB-du ka mid tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa rumaysay in lagama maarmaan ay tahay sidii lagu wajihi lahaa dagaal lagu qaado kahortaga wasaqeynta deegaanka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Suldaan Maxamed Aweys Axmed, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen arrimaha hagaajinta deegaanka. Wax badan ayaan wacyigelin ka sameynay, tababarro ayaan sameynay, dhalinyaro aan qabanay. Dhalinyarada waxaan u tababarnay inay guriguri u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan habka nadaafadda ee fayadhowrka, maxaan ku yidhaahdaa maqaayadaha, sida maqaayadaha goobaha maxaa la yidhaahdaa maxaan ku yidhaahdaa nadaafad darada ka jirto oo kale, si dheer maqaayadaha control aan ku sameynaa waxyaabaha oo fayadhowrka nadaafad xumada bulaacadaha ay soo daadinayaan, koobka wax lagu cabo, suxuunta wax lagu cuno, iyo miisaska waa ku qabsanaa ku ganaxnaa meelaha qaarkood. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga dhawaaqay olole lagu tartansiinayo maamulada si loogu guuleysto hagaajinta guud ee nadaafadda caasimadda. Mukhtaar Timcaddi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.